kusoo dhawaada warka habeenimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaru kambeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa habeen jimco ah qodobo xasaasi ayaa inoo soo socdo fadlan ala joog sheekh shariif sheekh axmed doorasho waxay u baahan tahay jawigeeda in la diyaariyo islamarkaasina ilaa iminka ma cadda wax jawi ah oo la diyaariyo si kastaba haatee madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo afka soo furtay islamarkaasina sheegay mucaaradka iyo saamilayda siyaasadda waa inay miiska isku yimaadaan islamarkaasina wada hadlaan madaxweynihii hore soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo maanta ka hadlay kulan ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaa walaac xooggan ka muujiyey xaaladda doorashada soomaaliya shariif sheekh axmed waxa uu sheegay in aysan muuqan wax diyaargarow ah oo ku aadan doorashada soomaaliya islamarkaasina madaxda dalka joogta aysan u muuqan kuwa doonaya in doorasho xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacdo lagu qabto dalka islamarkaasina gebi ahaanba ay ka gaagaabayeen islamarkaasina iska jijiifaan waxa uu tilmaamay in saamilayda siyaasadeed ee dalka laga doonayo in ay la yimaadaan qorshe cad oo ku aadan sidii loo xili lahaa doorasho dalka lagu samata bixin karo islamarkaasina ay wada tashi la yimaadaan qorshe cadna miiska ay soo saaraan si loola tago madaxweyne farmaajo khayre iyo dhammaan filla soomaaliya doorasho waxay u baahan tahay jawigeeda in la diyaariyo jawiga ma diyaarsana maanta haddii hab la isku waafaqo asiga waqti u baahan oo doorasho lagu qabto maxaa yeelay mid la socdaahi ma jiro ama naguma jiro ayuu yidhi waxa uula jeedaa mucaaradka waxaa ka soo qaada ayuu yidhi tusaale ahaan hay-adaha dowladda keliya heer federaal iyo heer maamul goboleedba ma wada shaqeeyaan golaha shacabka iyo aqalka sare waa kala tageen oo marra ayay xergaha kala koosteen ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed islamarkaasina uu ula jeedo dadkii diyaarin lahaa doorashooyinka qaranka gebi ahaanba waa ay kala fog yihiin sidaa ayayna filla soomaaliya ku faraxsan tahay maadaama ee khilaaf xooggan oo jiro doorashadana inay dib u dhacdo ayay aada u rajaynayaan waxa uu intaasi ku sii daray annaga dhan waxaa u baahannahay ayuu yidhi dib u heshiisiin dhab ahay hay-adaha dowladda dib u heshiisiin u baahan waxaa leeyahay waqtiga inta uusan tegin miiska in imaada talo waxaa haysiin keena colaad la idinma qabo ayuu yidhi talaa la idinku daraa mooyaane cid kaloo dagaal idii qabta ma jirto ayuu yidhi asigoo hadalkaasi ula jeeda filla soomaaliya annaga waxaa rabnaa qarankan in uusan faraxeena ka bixin ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed ummado badan burburay kuwa hadda burburaya maxaa loo burburinaa ayuu yidhi dastuurka ayaana la ogolayn dastuurka waa in la ogolaadaa islamarkaasina lagu dhaqmaa si kastaba haatee luqad adag ayuu kula hadlay filla soomaaliya islamarkaasina wuxuu sidoo kale fariin u diray oo ah qoraalkani uu soo saaray in madaxda ama saamilayda siyaasadda ee dalka inay miiska la yimaadaan ama qorshe cad ay la yimaadaan islamarkaasina sidii qorshahaasi uu hirgeli lahaa filla soomaaliya hoosta ka geliyaan dhinaca kale golaha wasiirada oo go-aamiyey xilliga dib loo furayo dulimaadyada gudaha islamarkaasina shir ay ku yeesheen aaladda online-ka shir golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ayaa maanta ay yeesheen kulankoodii khamiislaha ahaa waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee xukuumadda federaalk soomaaliya master mahdi maxamed guuleed kulanka golaha ayaa maanta waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin duulimaadyada dalka oo muddo hakad ku jiray kadib markii loo xoojiyey khatarta ama loo baajiyey khatarta faafita cudurka caabuqa 19 islamarkaasina in muddo ahi dalalka adduunka la hakiyey golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmeeliyey in dib loo furo duulimaadyada gudaha dalka si loo fududeeyo isu socodka bulshada soomaaliyeed iyada oo lagu dhaqmayo talooyinka xakamaynta faafinta caabuqa 19 sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xukuumadda wasiirada qoraalka ayaa lagu sheegay in duulimaadyada gudaha dalka dib loo furayo maalinta axadda ah ee soo socota taariikhduna ay ku beegan tahay 5 July iyada oo maalintiiba ay dowlad goboleedyada dalka tegayso hal diyaarad oo keliya islamarkaasina aysan baxaynin sidii isku dhexyaacii hore shirka golaha ayaa dhanka kale lagu meelmariyey heshiiskii gaadiidka badda ee soomaaliya iyo qatar iyo hindise sharciyeedka dumadaha ganacsiga ayaa lagu yidhi warbixinta golaha wuxuu sidoo kale ansixiyey is-afgarad ganacsi ah oo dhex maray soomaaliya iyo suudaan is-afgarad ku saabsan samaynta guddi sare isku dhaf ahi kaas oo u dhexeeya soomaaliya iyo qatar is-afgarad ku saabsan maxadka diblomaasiyadda oo u dhexeeya soomaaliya iyo qatar is-afgarad la xiriira wada tashiga siyaasadda ee qadiyadaha ay wada danaynayaan labada waddan ee soomaaliya iyo qatar ayaa lagu yidhi qoraalka si kastaba ha ahaatee golaha wasiirada uu ka maqan yahay ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo ku maqan dalkaasi qatar ayaa waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka master mahdi islamarkaasina si weyn usoo dhaweeyey in gaadiidka diyaaradaha dib loo furo dhinaca kale dhagarqabihii askarigii labada qof ku dilay boondheere ee magaalada muqdisho oo sababay dibadbaxyadii muqdisho ka dhacay islamarkaasina xukun adag lagu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ku riday askarigii ka tirsan ciidamada dowladda oo bishii ramadaan ee lasoo dhaafay laba qof oo shacab ahi ku dilay boondheere magaalada muqdisho
dable booliis xasan aadan xasan oo ka tirsan ciidamada saldhigga degmada boondheere ayaa lagu xukumay dil toogasho ah sida uu xukunka ku dhawaaqay gaashaanla sare xasan cali nuur shuute guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida shuute oo ah guddoomiyaha qalabka sida ayaa sheegay in lagu helay dembiga loo haysto oo ahaa dilka marxuumiinta xasan cali cadaawe iyo madiino cabdulaahi cabdi oo uu dilkooda ka dhacay bannaan bax rabshado watay oo 24-kii bishii abriil ka dhacay gudaha magaalada muqdisho isla markaasina gelgilay sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in deble booliis xasan aadan xasan uu haysto fursad kale oo uu ku qaadan karo racfaan haddii uusan ku qanacsanayn go'aankaasi dhegaysiga dacwadda ayaa soo bilaabatay 28-dii bishii juun iyadoo oo ay maanta go'aamisay ama go'aan laga gaaray maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya intii ay socotay dooda waxaa sidoo kale maxkamadda ku sugnaa xubno ka tirsan qoysaska marxuumiinta oo goobjoog ahaa dhagaysanayay dacwadda askariga la xukumay si kastaba ha ahaatee askarigani dilkii uu geystay oo gabadhii umusha ahayd halkaasi ku dilay ayaa rabshado xooggan magaalada muqdisho ka abuuray islamarkaasina iminkaasa ayaa asiga lagu xukumay dil toogasho ah sida warbixinta lagu sheegay madaxweynihii hore puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya gaas oo matalaada muqdisho waa kelmad xaq ah balse baadil loola jeedo afka ayuu soo furtay madaxweynihii hore ee maamulka puntland cabdiweli maxamed cali gaas oona noqday ra-iisul wasaarihii dowladda kumeelgaarka aheyd ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee murugsan isagoo sheegay in madaxda dowladda federaalka soomaaliya ay hareer mareen sharcigii iyo heshiisyadii ka dhexeeyey maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee federaalka soomaaliya master gaas ayaa sheegay in maanta aysan muuqan xal laga gaaro arrimaha taagan gaar ahaan doorashooyinka xeerka baarlamaanka federaalka meel mariyay toddobaadyadii lasoo dhaafay wuxuuna si qoto dheer ugu hadlay rajo xumada laga qabo in dalka doorasho ka dhacdo islamarkaasina aysan macquul tahay in filla soomaaliyabse usoo jeedin inay doorasho qabato wuxuu kaloo ka hadlay arrinta gobolka banaadir ee baarlamaanka soomaaliya meel mariyan in 13 kuraas oo ku yeelanayo aqalka sare hase ahaatee wuxuu ku tilmaamay xaq aanan baadil ahayn maadaama buu yidhi aan loo marin waddadii sharciga aheyd waxaa lagu dhawaaqayaa oo cod dheer lagu leeyahay banaadir waa inay heshaa metelaadeeda waa sax laakiin waa kelmad xaq ah oo baadil loola jeedo weeye ayuu yidhi yaa diidan inay hesho banaadir metelaadeedii cid diidan ma jirta ayuu yidhi dastuurka wuxuu qorayaa in 18 gobol min 3 gobol 3-dii waayena ma gaarin ayuu yidhi marka waxaa la rabaa in iyadoo dastuurka lagu dhaqmayo la ilaalinayo in gobol walba wuxuu xaq u leeyahay helo sedbursina aanun ahayn naaqus aanun ahayn ayuu yidhi cabdiweli gaas wuxuu sheegay inuu aad ugu xun yahay in dadka damiirkooda la kiciyo lagana dhaadhiciyo in maamul gaar ahi ama qabiil gooni ahi ka soo horjeedo xuquuqda gobolka banaadir laakiin wax walba ay ka muhiimsan tahay ayuu yidhi in la ilaaliyo wixii heshiiska lagu yahay ee dastuurka qeexayo islamarkaasina dadka layska hor keenin tan iyo markii baarlamaanka federaalka ansixiyey xeerka maamulka gobolka banaadir uu ku jiro ayaa waxaa diidmo cad ka keenay maamulka puntland iyo jubbaland oo siyaasad ahaan ay aad ugu kala fog yihiin dowladda dhexe ee federaalka soomaaliya dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkaasi etoobiya aad u kacsan isla markaasina abiix axmed ay sheekada ku xun tahay maanta oo khamiis ay ahayd ayaa fanaankii caankaha ee haacaaluu lagu aasay magaalada ambo ee gobolka oromada kaas oo habeenkii isniinta lagu toogtay magaalada adisaba ee dalkaas etoobiya dilka fanaanka ayaa waxaa ka dhashay rabshado xooggan oo weli ka socda adisaba iyo magaalooyin ku hareereysan kuwaas oo ay dad badani ku dhinteen ammaanka ayaa sidoo kale maanta aad loo adkeeyey iyadoona ciidamada militariga ahi la dhigay meelaha ay ka socdaan mudaharaadyada sidoo kale waxaa la xiriir ku dhawaad 35 qof oo ku jiro siyaasiga mucaaradka ah ee jawar maxamed tallaabadaasi oo ugu sii dartay xiisadii ka oloosneed etoobiya isla markaasina banaanbaxyadii ay sii cuslaadeen undeesa oo 34 jir ahaa wuxuu ahaa shaqhsiga saameyn ku lahaa ururada oromada sanadihii lasoo dhaafay waxaana uu samaystay dad badan oo cadow ahay intii uu ku jiray fanka wuxuu sidoo kale ahaa fanaan heesihiisa u adeegsada kacdoonnada ay dhigayeen dadka oromida ah ee etoobiya islamarkaasina dowladda ugu soo horjeeday sidoo kale waxaa la sheegay inuu lafdhuun gashay ku noqday xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare abiy axmed islamarkaasinaba aad dhuunta ugu galay xaaladda etoobiya ayaa u muuqata mid kasii daraysa waxaana la jiray internetka iyadoona sidoo kale la xiriiray dhaqaaqyada meelaha ay ka socdaan rabshadaha iyo banaanbaxyada rabshado socda 2 maalmood ayaa 81 qof ku dilay ama ku dhintay etoobiya sida uu arbacadii sheegay madaxa booliiska kadib markii la dilay heesaaga caanka ahaa ee kasoo jeeda qowmiyadda ugu tirada badan dalkaasi etoobiya ee lagu magacaabo oromiya
dibadbaxyo caro leh ayaa ka dilaacay magaalada Addisaba iyo gobolka Oromiya ee ku hareersan halkaasi oo ah xudunta dadka Oromada oo ah qowmiyadda muddo ka cabanaysay inay caburiyeen qowmiyada kale oo ay ka tiro badan yihiin balse dalka maamulayay. Ilaa iyo hadda waxaa dhintay sida la sheegay 81 qof oo ay ku jiraan 3 ka mid ahay ciidamada booliiska gaarka ah ee gobolka Oromiya, waxaa sidaas yiri Araarsa oo ah madaxa booliiska Oromiya. Si kastaba ha ahaatee, farmaajo saaxiibkiisa Abiy Axmed oo xaaladda ku xun tahay islamarkaasina cabsi weyn uu ka qabo in dowladdiisa ay fashilanto islamarkaasina uu iscasilo maadaama kacdoonkani la doonayo in gebi ahaanba dowladda Abiy Axmed lagu laalo islamarkaasina uu kas waxaa ka sii daray markii uu xiray Jawar Maxamed. Xaaladda aad ayay u kacsan tahay.